mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee magaalada Cerri Gabo ee SEBCO Power Company oo maanta telefishinka caalamiga Star TV wareysi gaar ah ku siinayay xafiiskooda magaalada Cerri Gabo ayaa ugu horeynba waxa ay ka hadleen adeegyada kala duwan ee ay shirkadaasi bixiso, waxana ay sheegeen mas-uuliyiintani in shirkaddu aanay ahayn faa'iido doon kaliya balse ay bixiso adeegyo bilaash ah oo ay siiso goobaha lagu cibaadeysto wadooyinka iyo goobo kale. Geesta kalena maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka shirkadaasi waxa ay ka hadleen guri maalintii Khamiista ku gubtay magaalada Cerri Gabo, waxana ay sheegeen kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen sababta dhalisay dabkaasi in ay ogaadeen in dabkaasi ka dhashay girgire dab ah oo la dhex dhigay mid ka mid ah qolalka gurigaasi gubtay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Leydhka ee SEBCO Jaamac Axmed Cayaanle Jaamac Jabuutaawi. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan bulshada reer Sanaag Cerri Gabo in warkii baxay shalay toole TV-da ka baxay ahaa gurigii Khamiista wax gaadheen, in warkaasi ee la sheegay in shoort uu ka kacay guriga oo uu sababtay shirkad leerku sababtay inaan waxba ka jirin arrintaa. Shirkaddu waxay leedahay waxyaaba ay ku ogaato wixii shoorka ku yimaada mashiinada laga ogaada oo sheega shaqaalaha markaba taga. Warkaasi war jira inaanu ahayn oo kaasoo saxaafadda ka baxay waanu beeninayna totally. Waxaanuna leenahay dadka wararka sheegaya bal ha la hubiyo inta aan war kale sii dayn, waa dad islaama baynu nahay, tibiyaan baa loo baahan yahay. Fatabayanuu baanu leenahay, waayo shirkadda ma qabato in wax beena laga sheego. Adeeg baa bixisaa magaalada intaa leega aragtaan wax goobaha lagu cibaadaysto aragteen oo aan 70 masaajid ka yarayn. Waxaanu waa adeeg hufan oo bilaash aanu siino, sharciyadaanu bixinaa, goobaha amnigaanu bixinaa. Waa shaqadii ay dowladdu qaban lahayd oo maaha shirkadu faa'iido doon keliya, ummaddana way shaqaysaa. Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaas oo dhan la qabto in warka loo hubiyaan doonaynaa oo aan laga sheegin been. Annaga waa nala xidhiidi karaa, telefoonada waa la hayaa, goobta wax ka dhacaan waanu tagnaa. Warkaa baxay ee TV-ga ka baxay waxaanu leenahay warkaasi ma jirin. Waxa ku dhacay girgire guriga laga dhex shiday, waa la caddeeyey, meesha waa la tegey, shaqaaluhu waa ogyahay. Waxaanu inaan khasaaraha annagu ma jecin ummaddu ku dhaco, waan uga tacsayeen reerka waxa ku dhacay, laakiinse warka ha laysla hubiyo oo ha laga daayo warka aan jirin baanu leenahay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeya ku-xigeenka shirkadda SEBCO Ibraahin Cali Ismaaciil oo fariin u diray bulshada magaalada Cerri Gabo. Markii aanu sameynay haddaanu hay maamulka shirkadda baaritaan security markaanu sameynay, waxay caddaatay oo ay noqotay arrintii gurigii halkaa doraad gubtay inay ka dhacday arrin dab girgire qol la dhigay ayaa caddaatay, oo aanay warkii saxaafadda ka baxay inaan halka jirin uu yahay in aan halka ma jiraan. Bulshadana waxaan leedahay aad iyo aad u taxadira, guriga waa xilli qaboobe, dhaxanta wax wey dhaxan baa soo dhacday, dabkaada looga taxadiro oo gurigii dee laba dab dee ka wada shidmaayaan. Xagga security-ga ama switch-yada ama xagga harkahana aad iyo aad ugu taxadira. Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee SEBCO ee magaalada Cerri Gabo ay isla maalintaasi gurigaasi gubtay iska fogeeyeen gubashada gurigaasi in uu ka yimi dhanka korontada shirkadooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsir, Star TV, magaalada Cerri Gabo.